maanta waxaan warbixin idinka siin doonaa safmarka COVID-19 iyo haweenka uurka leh. Haweenka uurka lehi halis ma ugu jiraan safmarka COVID-19. Diraasado ayaa socda si loo fahmo saameynta COVID-19 ee uu ku leeyahay haweenka uurka leh. Sidaas darteed, weli ma jiraan macluumaad inagu filan ee ku aadan mowduucan. Si kastaba ha noqotee, ma jiraan wax caddayn ah oo sheegaya in haweenka uurka leh ay halis ugu jiraan qaadista cudurkani. Balse waxaan ognahay haweenka uurka leh inay si ba'an ugu saamoobaan, gaar ahaan isbedbedelada ku yimaada jirkooda iyo gaar ahaan nidaamka difaaca jirkooda. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah inay dadku aad u taxadiraan oo daryeelo caafimaad u soo sheegaan haddii ay xaalado la soo kordhaan, sida qandho, qunfac, neefta oo ku adkaato, iyo waxyaabaha la midka ah. Haweenka uurka leh waxaa lagula talinayaa inay si joogto ah ula socdaan xaaladooda caafimaad. Haddaad uur leedahay, sidee isaga ilaalin kartaa infekshanka COVID-19? Waxaad tixraaci kartaa sida dadka caadiga ah ay isaga ilaaliyaan xaaladani ama safmarkani COVID-19. Haweenka uurka leh ma laga baari karaa cudurkan ama safmarkan COVID-19? Haa, waa laga baari karaa, laakiin borotokoolada baaritaanka iyo shuruudaha waxay ku kala duwan yihiin iyadoo la eegayo hadba gobolka aad joogto. Cudurka COVID-19 hooyada dhallaankeeda ma u gudbin kartaa, canuga aan weli dhalan iyo canuga goor dhow dhashay. Ilaa hadda ma jiraan wax caddaynaya in hooyada qabta cudurka COVID-19 ay canugeeda u gudbin karto iyo in kale. Muddada uurka iyo dhalmada inta lagu guda jiro daryeel noocee ayay tahay in la qaato. Dhammaan dumarka uurka leh oo looga shakisan yahay cudurka COVID-19 waxay xaq u leeyihiin daryeel sareeya oo tayadiisu sarayso, ka hor dhalmada iyo kadib. Haddii COVID-19 la tuhunsan yahay ama uu jiro, xirfadlayaasha daryeelaha caafimaad waxay sameynayaan ama qaadayaan tallaabooyin looga taxadirayo laguna yareynayo halista cudurka, sida nadiifinta gacmaha, dharka oo jirka ilaaliyo, iyo sidoo kale xirashada galoofisyo gaar ah, gownka dhakhaatiirta, maaskaro, kuwaas oo yareynaya halista cudurkan uu geysan karo. Haweenka uurka leh ee looga shakisan yahay COVID-19 ma u baahan yihiin dhalmada qalliinka ee loo yaqaano cesarean-ka. Maya, Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu ku talinayaa in dhalmada qalliinka loo sameeyo keliya sababo caafimaad. Qaabka dhalmada waa go'aan shaqsi ah oo qofta hooyada ay gaarayso iyadoo la eegayo natiijooyin caafimaad oo arrintaas ka dhalan karto. Hooyada qabta cudurka COVID-19 miyay samayn kartaa naasnuujin? Haa, xiriirka dhow iyo naasnuujinta hore waxay caawineysaa koritaanka carruurta. Haweenku waa inay fiiro gaara u yeeshaan waxyaabaha soo socda marka ilmahooda u sameynayaan naasnuujin. Hadday suurtagal tahay, maaskaro waa in la xirtaa, waa in la raacaa tallaabooyinka nadaafadda, neefsashada, indhisada iyo qunfaca ilmaha waa in lagala fogaadaa. Gacmaha waa in la dhaqaa ka hor iyo kadib taabashada ilmaha. Meelaha la taabto waa in si joogto ah loo dhaqaa, loo nadiifiyaa, loona jeermis dilaa. Waxaan qabaa cudurka COVID-19, aadna waan u xanuunsanayaa, si toos ah naasnuujin uguma samayn karo ubadkayga, maxaan samayn karaa? Hadday suurtagal tahay oo la samayn karo, aanaha intaad iska soo listo oo meel nadiifa lagu keydiyo, ubadka saas lagu siiyo. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa caanaha laga soo lisay hooyo kale. Ubadka sii cuntada ilmaha. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijyadeena, halkaasoo aan idinkula wadaagi doono markasta waxyaabihii cusub. Mahadsanidiin.